kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta caalamka ka joogtaan ku soo dhowaada waraysi gaara uu marti nuugu yahay axmed budul maxamed oo ah guddoomiyaha shirkadda nadiif axmed waxaanu ka waraysan doonaa sida loo nadiifinayo suuqii gubtay ee waaheen ee magaalada hargeysa ee caasimadda somaliland ugu horreyn axmed ku soo dhowow telefishinka c b a su-aasha ugu horreysa haddii aan ku bilaabo sidee loo nadiifinayaa suuqii gubtay ee waaheen bismi illahi raxmaan raxiim walaal waa ku dhowahay waanad mahadsan tahay intaana su-aashaasi ka jawaabin guud ahaan horta haynu baaq u dirno dadkii ku waxyeeloobay masiibadii ka dhacday suuqa waaheen runtii dhibaato baaxadle ayaa ka dhacday khasaaro fara badan oo maalle ayaa kasoo gaadhay dadka runtii ku dhibaatoobay waxaan u dirannaa inuu ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo dhibaato masiibadaasi ku dhacday inta haddaan kaga yimaado oo inu yimaado su-aashaada ah sidee loo nadiifin karaa suuqa waaheen dhowr arrimood baa loo nadiifin karaa awalan horta waxaa jira wax loo yaqaano qashinka iyo sida loo maareeyo guud ahaan dalkana uu ka jiraa oo shirkada waxaa jira qashinka ka shaqeeya khaasatanna si gaarana waxa uga shaqeeya dowladda hoose xaaladda tan suuqa waaheen way ka duwan tahay xaaladihii hore ee ololaha qashinka ama nadaafadda suuqa la qaadi jiray waa xaalad ay keentay masiibo dab ka kacday sidii qaabkii hore loo manaj garayn karay loo diyaarin jiray qaab ka duwan ayaa muhiim ah in loo manaj gareeyo waxaa kaloo muhiima iyaduna dadka ka qayb qaadanaya qashinkaasi qaabka loo manaj garaynayo inay ahaadaan dad u diyaarsan wacyigelinteeda leh waan ognahay waxaa jirta diyaargarow loogu jiro suuqa waaheen iyo sidii loo nadiifin lahaa guud ahaan bulshada somaliland gaar ahaan reer hargeysa waxay runtii diyaar u yihiin qaarkoodna baaqba loo dirayba inay kasoo qayb galaan maalinta maalmaha soo socda sidii loo nadiifin lahaa suuqaas marka aniguna waxaan doonanaa inaynu wacyigelin gaarsiino bulshadaasi dhammaystiran oo ay ku badbaadiyaan nafahooga si ay iyaguna uga qayb qaataan taakulada iyo tabantaabada suuqa waaheen oo ay u nadiifiyaan waaye axmedow si suuqan loo nadiifiyo maxaa loo baahan yahay dhowr arrimood ba walaa loo baahan yahay awalan waxaa loo baahan yahay qofka dadka nadiifinaya ka shaqaynaya inay ahaadaan qof u diyaargaraysan qashinka qashinku saa ognahay waa hadhaaga kasoo hadhay inta badan waxa loo yaqaana wax aan la isticmaali karin saa darteed waxaa loo baahan yahay dadkii ka shaqaynaya inay ahaadaan dad u diyaargaraysan markaan leenahay dad u diyaargaraysan waxaan u jeedaa qashinka cidda ka shaqaysa waxaa looga baahan yahay waajib ku ah si uu awalan naftiisa u badbaadiyo inuu soo qaato waxa loo yaqaano protectionka ama badbaadiyayaasha guud ahaan ha ahaato kabaha qofku soo xidhanayo dharka uu soo xidhanayo qalabka uu ku shaqaynayo galafisyada uu soo xidhanayo marka waxaa dhacday inta badan oo aynu aragnaa dadkeennu markay ka shaqaynayaan ololaha nadaafadda iyo qashinka goobaha qashinka dadka ka shaqeeyaaba inayna mararka qaarkoodba diyaarsanayn oo waxaad arkaysaa qof qashin ka shaqaynaya oo haddana aan sidanin qalabkii loogu talagalay qashinka marka saa darteed waxaan doonanaa inaynu baaq halkan uga dirno oo nidhahno qofka soo ka shaqaynaya oo suuqa waaheen oo ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda suuqa waaheen awalan waa inu soo qaataa wixii isaga badbaadin lahaa ka hor intaanu suuqa waaheen badbaadin amba una la shaqaynin dadkii ka shaqaynayay oo ay ugu horeyso kaba ku habboono buura tusaale ahaan kale looma baahno qofku inuu santal iyo dacas ku yimaado sababta xaaladdu dhex joogaabaa iska riskiga marka si uu naftiisa u badbaadiya awalan waa inuu soo qaato dhar ku habboon oo adag sidoo kale kaba ku habboon qofku waa inu wuxuu kale soo qaataa galafisyo sidoo kale waa inu soo qaataa qalabkii lagu shaqaynayay xilligaasi taasi waa ta shaksiyanka ah waxaa kaloo loo baahan yahay waxyaalo kaleo loo baahan yahay baa jira oo looga baahan yahay dadka shaqada kule ee waajibaadka ay u tahay shaqada noocaanihi oo ah transportationki iyo gaadiidkii lagu qaadi lahaa goobtii la geyn lahaa marka walaal marka la eegayo qaabka loo nadiifinayo suuqa waaheen wuxuu u baahan yahay diyaargarow fara badan oo ka baaxad weyn inta iminka la filayo waaye axmedow waxaad soo hadal qaaday in bulshada markay imanayaan oo kale loo diyaariyo agabkii intaan bulshada loo tegin horta yaa xaq u leh nadiifintan markeeda hore sida caadiga maaraynta qashinka xeer number 83 2018
xeer ka maareynta qashinka iyo degmooyinka wuxuu xaq u siinayaa dowladda hoose iyo weliba hay-adaha institutionada dowladda ka mid oo la shaqeeya laakiinse xaq waxa iska leh oo shaqada u leh dowladda hoose laakiin xaaladda iminka taagan oo marka qaarkood dhacda sida ololihii ballaadhnaa ee maayarku ku nadiifinayo suuqa sida xaaladda iminka taagan oo kale waxaa loo baahan yahay waa si national in looga qayb qaato oo lagala shaqeeyo dowladda hoose sababtoo ah suuqa waa ahayn xaaladdan iminka ku jiro ee weliba lagu jiro xilli roobaadna inoo soo hayo dadkii suuqa waaheen ku ganacsanayna ay dibadiyaal yihiin waxaa loo baahan yahay baaxad amaba xaddi ka weyn dowladda hoose ciddii waajibaadka ku ahayd basaan aniga ila muuqataa oo gurmad ballaadhan ayay u baahan tahay waayahay marka bulshadii lays caawinayo oo dee sidii ololaha nadaafaddaba laysu caawin jiray laysu caawinayo hadda tani way ka duwan tahay oo masiibo kalaa timi marka laga hadlayo wasakhda iyo waxyaabahan la qabanayana sida qashinkoo kale tani maaha oo way ka khatar badan tahay bulshadii ka qayb qaadanaysay maadaama aanay gaadhayn agabkii loogu talagalay maxaa xal noqon karay waxaynu halkan fariin uga diranaa guud ahaan bulshada gaar ahaanna waxaynu u diranaa dadka mas-uuliyiinta ee hawshaasi hadda gacanta ku haya u diyaarinaya dadka waxaynu leenahay qof kasta oo muwaadin oo ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda suuqa waaheyn awalan waa inuu isagu usoo diyaar garoobo oo wixii aaboodiisa usoo qaadan karo intaa marka laga yimaado oo waxaan ka wada intaa aboodiisa diyaargarowga nafsiyana oo naftiisa ku badbaadinayo iyo sidoo kale wixii agaba usoo qaadan karayo taasi waa gaar waxaa kaloo loo baahan yahay qashinka meesha yaalla oo ka duwan saad sheegtay qashinadii hore iyo ololihii hore la qaadi jiray waxaa muhiim ah dowladda hoose inay diyaargarow iyo wacyigelin dheer ay u samayso dadka ka shaqeynaya waxaa kaloo iyadana muhiima maadaama population fara badan aan filano inay isugu yimaadaan oo ka qayb qaataan ololahaasi in la diyaariyo iyaguna goobtii la geyn lahaa iyo sidoo kale gaadiidkii qaadi lahaa ee transportationka ahaa taasina waa muhiim waxaa kaloo muhiima walaaloo iyaduna aan la dhaylsan karin oo meesha ku jirta saytka la geynayo macnaha waxaan ka wada goobta qashinka la geynayo sidii caadiga ahayd wuu ka duwanaan karaa baa la odhan karaa qashinkan waayo ah halkan waxa ku burburay wax kasta oo yaala suuqa waaheen marka deegaan ahaan inagoo doonana inaynu ka qayb qaadano nadiifinta deegaanka sidoo kale ka qayb qaadanna goobta la geynayo marka taasi waxay u taallaa waa su-aal u taallaa inay dowladda hoose u diyaariso goobtii qashinka la geyn lahaa ma halkii hore la geyn jiray unbaa la geynayaa mise meel ka duwan taasina waxay keenaysaa muddada ay qaadanayso qashinka uritaankiisu waxay ku xidhan tahay markaasi meesha la geynayo marka anigu tal ahaan waxaan soo jeedin lahaa qashinkan in loo diyaariyo meel ka duwan sida caadiga ah si loo eegayo xaalado fara badan oo ku gadaaman qashinka waayahay suuqan gubtay khataraa ku gadaaman halisa oo maadaama olole la samaynayo in meelo badan oo aan la filayn inay kasoo baxaan waxyaaba aan iminka la qiyaasi karin oo maadaama meel dab gubtay oo meelaha qaar ololayaan oo meelaha qaar aan weli loo tegin khataraha noocaas ee iman karaa marka loo eego qolyihii nidaamka iyo maamulka haystay iyo bulshadii aan wax badan ka fahamsanayn iyagu ololaha ku jiray say uga hortegi karaa walaahi suuqa waaheen riski fara badan baa ku gadaaman laakiin waxaynu doonanaa inaynu fariin u dirno bulshada soomaaliland inay ka qayb qaadan sida ololaha nadaafadda iyo sidoo kale dowladda hoose waynu ognahay oo maalmihii u dambeysay waxba kasoo baxayaba hubab goobahii gubtay wayna dhici karaan inay kuwa noocaas oo kaleba ay jiri karaan waxaa kaloo jiri karta khataro fara badan oo aynaan arkaynin inay iyada lafteeda ku gadaamantay saa darteed waxaan soo jeedin lahayn oo aynu baaq ugu diri lahayn saytka laga shaqeynaya bulshada ka shaqeynayso iyo qaabka u shaqeynaysaba inay dowladda hoose gaaldhayn garayso weliba waxaa raacin lahaa inay hormariso dad ka shaqeeya hubsada inay ku jiraan walxo amba hubabkii aynu arkinay oo kale inay ku jiraan oo kale dad noocaas oo kale inay ka shaqeyso oo horaanba intaan suuqa la gelinba ka horba la sii diro oo si looga badbaado amba looga foojignaado inay khatar kale nagaga timaado waayo waxaynu kasoo kabsan lahanahay oo ilaa iminka inay dhawaaqeegi baxaya waxa weeyaan waa khatartii aafadii dabkii ee dhaqaal ahaanana baabisay marka waxaa kaloo in doonanaa si aynu dadkeenu u badbaadino inooguna nadiifiyaan suuqu waaheen loona helo dadkii banaanka jooga ay suuqii dib ugu soo noqon karaan loo diyaariyo waxaynu ubahanay inayn dadkaasina badbaadsino marka ka hor intaan inay dadku iman waxaa muhiima oon soo jeedin lahaa in la sameeyo dadkii khibradda u lahaa hubsadaan wixii ka horeeya bulshada sidaa darteed dadkuna ay kadib ka daba shaqeeyaan deetana dowladda hoose ay gaadhlayn garayso goobta ay ka shaqeynayaan waaya waxaan doonaya inaan ku weydiiyo ololahan oo olola qarana
مدين تلك بسعون كرا والله وقت وسعون يا دورة ريموت بيكون حرنت هاي كلي وانفلنا عطت فرب ذنيك سوقي قاطعنا أي كشقي أنا ضفت السوق وهن لكن دورة ريموت بيكون حرنا نسا وقت وسعون أول واحد كنا نسا يعني لوكيشن كان بجوب تلقيني سايت كقشك تلقيني كنا نسا واحد كله كنا نسا جديد كله استعماليه ayay ku xunaanaysaa waxa kale ku xunaanaysaa qalabka la isticmaalayo si loo ururiyo marka ma filayo in maalin iyo laba ku dhamaato kulli ugu yaraan isbuuc way qaadanaysaa nadiifinta suuqa waahayn waxaan ognahay deebaaxada suuqu leeyahay iyo sidoo kale dabkii ka kacay biyihii lagu baqtiyay marka abood fara badan oo u baahan tahay kulli waqtina waa u baahan tahay way golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo iyagu leh mas'uuliyadda nadiifinta suuqan marka laga tago mutadawacnimada iyo in si qaran loo caawinayo ilaa hadda sidee u wajahayaan in loo nadiifiyo suuqa waahan ma islaadahay waa sidii ugu saxsanayd walaal horta waajiban iyo sharciyan ba dawladda hoose ayaa shaqadan iska leh golaha deegaanka iyo soo kala duq golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waxaan leenahay runtii iyagu waa inay u soo bandhigaan oo bulshada u sheegaan qaabka ay ugu talagaleen in loo nadiifiyo sababtoo ah dadkani way caawinayaan iyagu waa dadkii gaalan gareen iyo horgeliyey marka waxaan u soo jeedinaa kolley way ogyihiin inay go'aan ka soo saaraan oo dadka qaabka ay u nadiifinayaan qaabka loo hawlgeliyana tilmaamahaas inay bixiyaan waa muhiim waana mid iyaga saaran xaaladan imika aynu ku jirnana ilaa hadda wala nadiifinaya mooyaane ma hayno tilmaamo guud iyo mid gaar ah oo ay bixiyeen ilaa hadda dawladda hoose iyo dadkii waajibaadka ku lahaa iyo goobta la geeyay toona laakiin guud ahaan waxaan ognahay in suuqa la nadiifinayo iyagina laakiin si su'aashaasi kulli ka jawaabi doona dadkana iyaga la ingireen doona way ku wursugana insha Allah way marka laga hadlayo nadiifinta oo bulshadu is caawinaysa oo golaha deegaanka caawinaya oo xukuumadda caawinayso sidii aynu ka baranay khashinadii kala duwanaaya maayirku sameeyay waxa jira isdhaxyaa bulshadii mararka qaar caqabad ku ah khashinkii oo si yaro nidaamsan hadii nidaam loo sameyn lahaa loo hagaajin lahaa hadda tiiba taagan oo markii dabku suuqa qabsanayayba waxa caqabad ku ahaa oo maayirkuna sheegay dadkii marka hadda marka intaasoo dada oo gobolada isaga imanaya oo meelo kala duwan ka imanaya ay yimaadaan iyagoo doonaya inay khashinka suuqa guraan qaar ka mid ah ay u soo waxyaabo kale u imanayaan sidee isu waafaqayaan marka labada arrimood horta laba arrimood baa muhiim ah goobta qashinka laga qaaday waa suuqa hoose inuu garanayo jaamka iyo samaxadda uu leeyahay inuu garanayo waxa kale inuu garanayo population ka mid dadka ka qayb qaadanaya sababta bixinta suuqa waahan ayaa inuu garanayo filan inay dad fara badan ka soo qayb geli karaan dadkeenu inta badan uma diyaar garaysna ama uma wacyigelisna in afooyinka noocan oo kale ah marka waxa muhiim ah intaan ka hor in xog ay dawladdu hoose baahiso ay ku sheegayso qaabka loogu talagalay iyo nidaamka hagaya in iyadu sheegto taasaa muhiim ah waxa kale oo muhiim ah iyaduna inaan cid walba dee ina suuqa ka qayb qaadan oo ina qashinka iyo qaabka loo gurayo inay imanuna ay yimaadaan dad u diyaar garaysan oo nidaamka fahmaya oo dadkana wax tari kara la fogaana badbaadin kara at the same time sidoo kalena dee looga mahadnaqi karo waxay soo gudbi marka haday dhibta ay soo gaarsiinayaan ay ka badato faa'iidada ay bulshada aanba ay u keenayaan golaha deegaanka iyo sidii maxamedkii dhawto laba dhacsiba waxaan soo jeedin lahaa bulshadu qalbigooga wanaagsan ee ay ku qaabilayaan inay suuq nadiifiyaan inay sidoo kale kaga warhayaan nidaamku waa muhiim marka inay la shaqeeyaan golaha deegaankuna inay nidaamka iyo qorshaha loo shaqeynayo iyo direction-ka loo wadayo in iyaguna hortood si sheegaan waa laga maarmaan baan oran karaa way axmedow intaanan gelin su'aasha ugu dambeysay aan doonayaa inaan ku weydiiyo waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo waxa tahay gudoomiyaha ururka nadiif si kooban bal ururkan xilligaad aasaastay iyo waxyaabuu ka shaqeeyo bulshada u iftiimi walaalood mahadsan tahay shirkadan horta urmaha waa shirkad nadiif medical waste management laydhaa waa shirkad wareysay ee ka shaqeysa qashinka ka soo baxa goobaha caafimaadka 2019kii waxay ka dhalatay halabuur amba fikrad ganacsi oo lagu soo bandhigay goob fagaara oo qabanay premier banku waxay ahayd shirkadda kalaata ee geyga Soomaaliyeed ka shaqeysa waxa loo yaqaan medical waste management muddo 3 sanoodoodba shirkadaasi
iyadoo ay u dhameystiran yihiin waxyaalaha asaasiga ah waxyaalaha laga maarmaanka ahaa ee sharciyan looga baahnaa waa xilligaas la jaanqaadi kari weydo dad fahamkooga hooseeyo oo runtii dowladnimada qeyb ka ahaa qaarkoodna iminkaba ka yihiin oo golaha deegaanka iyo runtii dowladda qeyb ka mid ah oo si qaldan oo kutagrifala oo isticmaalay awoodaha dowladnimada shirkadu waa shirkad dhammaystiran wixii sharciyan looga baahnaa bay haysataa muddo 3 sannadooda waxay gacanta ugu jirtaa ayo runtii ayna uga soo shacbixin unba shaqadii loogu talagalay ayna u qabanin waa shaqsiyaad iyo dana gaara oo runtii ku gadaaman intaa laakiin se 3 sannado shirkad waxa waday research ku saabsan waxa loo yaqaano medical community guud ahaan geyiga soomaaliyeed gaar ahaana somaliland wuxuu ku dhow yahay imika researchkaasi gebagabo waxaan doonanaa inaan ku soo bandhigno goob fagaar ah si aan u sheegno baahida loogu qabo iyo dhibka runtii ay kala kulmaan bulshada soomaaliland ama bulshada soomaaliyeed guud ahaanba qashinka ka soo baxa goobaha caafimaadka oo runtii haddana joogno ilaa imika ayna jirin cid u gaara oo ka shaqaysa oo runtii lagu ogyahay inay jirin laakiin sidii caadiga ahaa marka qashinka marka laga sheekeynayo 2 arrimood baa loo kala qaadaa qashinku waa mid loo yaqaano mid dhib leh iyo mid aan dhib lahayn marka hasaadiyo siineen hasaadiyo isbala kala yidhaahda marka qashinka ka soo baxa goobaha caafimaadka guud ahaan waxaan ku dhareegsanahay inuu u badan yahay irbado wax dhibaato qofka soo gaadhsiinaya inuu badan yahay sida caadigaana waxaa qaada imika ka shaqeeya shirkadan qashinka caadiga guryaha ka soo baxa marka taasina guud ahaan iyo gaar ahaanba waa wax baahida loo qabo runtii laga wada dhareegsan yahay adduyaduna ay kala saartay mar hore inakuna aynu rajaynayno in mar un la kala saari doono shirkaduna waxay ku rajo weyntahay inay shaqadeeda qabsan doonto haddii allah wadil ogolaado sidaad sheegtay haddii sharcigii waddanka aydu haysataan oo shirkadiinu diiwaan gashan tahay dowladdii dhexena ay liisankii ka soo qaatay oo intii la midka ahayd maxay tahay caqabadiina hor istaagtay wallaahi caqabaduhu runtii marka laga hadlayo fikrad ganacsi oo khaasatan weliba dhalinyaro ay gacanta ku hayso caqabadaha ku gadaaminaanaya aad bay u fara badan yihiin muddo 3 sannadooda 2019 ilaa xaaladan imika la taagan yahay muddo 3 sannadooda waxay runtii ku gadaaman waxaan odhan karnaa awoodo dowladeed dad iska mangaaba oo isticmaalaya ayaa ku gadaaman oo qaarkood ay la jaanqaadi kari waayeen amba fahmiba kari waayeen problemka ka jira xaaladda xilligaasi taagnayd iyo imika oy taagantahay sidoo kale qaar ka mida dadkii runtii la jaanqaadi kari lahaa dowladnimada wayba ka baxeenba qaar ka midina dowladnimada way kusii jiraan si shaqsiyana weliba qaarkood waxay soo dhex geliyeen ay ku gadaameen ay ku hor istaageen dana shaqsiya marka runtii taasi waxaan filayaa unuu ku rajo weynahan in mar un laga bixi doono oo ay shirkaduna qabsan doonto shaqadeedii caadiga ahayd way u dhammaystiran tahay waxa dowladnimada kaga xidhan oo runtii sharciyana marka laga hadlay sharciga oo hadda kaga xidhan ma jirto xilligaana deeyagaaba dowladnimada dowladdaaba siisayba laysankii iyo allaahuma salli ala maxamed shuruudii looga baahnaa markay buuxisay arkeen iyagaa siiyey laakiin shirkadu waqti fara badanna suuqa way kusoo jirtay intaa ay howlahaasi jireen iyo caqabadahaasi jireenna waxay runtii ayna u joojin caqabadihii kaga yimid dowladnimada laakiin waxay ka shaqaynaysay un arrimihii waajibaadka ee saarnaa ayuunba ka shaqaynaysay waxaana inta badan xoogga saartay research marka halkii ay maalinkii hore taagnayd waxaaban odhan karaaba maanta ayay ka ballaaran tahayba gundhigeedu wayahay marka shirkadiina laga hadlayo maadaama liisankii haysataan soo muhiimay ahayn in sida idinku wax u rabtaan aydu bulshada ka dhaadhicisaan oo marka hore isku day aa samaysaan walaal aad baad umahadsan tahay marka loo baahan yahay in shaqo la qabto weliba qashinka laga shaqeeyo waajibaadka waxa iska leh oo ka shaqeeya dowladda hoose dowladda hoose waxay la shaqeyn kartaa oo shirkado private ah anaguna waxaanu ka mid ahayn ama ka mid ahayn shirkadaha private-ka ee partnershipka amba wada shaqeynta ay leeyihiin dastuurka Soomaaliland amba heer number 83/2018 oo uu sheegayo un baan anaguna ka mid nahay laakiin waxaa jirta oo runtii iyaguna muhiim ah marka laga yimaado laysanka iyo shuruudaha markay buuxiso in haddana mar labaad ay dowladda hoose bilow amba heshiis la saxiixato taasi waa taa inta badan caqabad ku noqotay tiyo dana gaara la dhex gelinayo marka waxaa rajaynayaa xilligaasi inaan dadkii dowladda hoose gacanta ku hayay anaan aad isku fahansanayn amba ayna iyagu laftooda aad u fahansanaynba baahida loo qabo laakiin wacyiga xilligaasi taagnaana
ومانتا وحن فيلا يعني وكسر هيو دي شركة دون وقت فربضون بيسوق اللي سي طبعا فربضون بقى قلي رنتي وحن هذا كله شوينا هنا يتعاقن هاي المرحلة دي أي شقين لهاي يفهم كي عادي كان واي هاي وحن دوني يا إنا كويديو مركز شركة دن لقاها الله يو سوميدو غي انترتن بدن شروع أو شركة ها ما سيدا شكتين مسؤولين تقارها كوي عشان qayb kamida in heshiisyada noocaas iyo tartanka adag in ka soo horeeyo media ogeyn idiga laftirkiin waxa yar kala duwan laba arimood yar kala duwan qashinka caadiga ah ee suuqa laga qaado iyo qashinka aanu ka shaqeynayno yar kala duwan marka waxa kala duwan midna waxa loo yaqaan medical management qashinka goobaha caafimaadka soo baxa midna waa qashinka kale kuwa kale shirkadaha ka shaqeeya degmo walba waxaan filayaa inay shirkad ka shaqeyso waanan ku ixtiraamnaa waan ognahay laakiin kan waa ka duwan yahay dhibta keentayna waxa weeyaan dhibka oo dhibaatada uu ku leeyahay bulshada iyo in la isku daro dhibaatada ay leedahay unba keentay way waxaan doonayaa inaan ku diyo ugu dambeyn maxaa laga baran karaa suuqan waheen ee gubtay haddii noqonayso ama dhanka nadiifintiisa ama dhanka gubashadiisa labadaba hal wallahi casharro fara badan baa inoogu sugan suuqa waheen oo laga baran karaa awalan waxa laga baran karaa waa muhiim ah in suuqyada Soomaaliland ee u dhisan qaarkood ilaa imika ay u dhiseen sidii IDB-yada in nidaamka noocaas aynu ka ilbaxno oo aynu ka taxadirno oo si caadi ah loo dhiso waxa kaloo laga baran karaa nidaamka loo baqtiin karo haddii dab noocaas qaraxo oo dabkii ugu weynaa ay ka dhacay Soomaaliland qaabka loo baqtiin karo waxa kaloo iyadana laga baran karaa casharrada ay noogu sugan inaynu ka qaadan karno in laga heli karo suuqyada amba suuqyada noocaas oo kale in laga heli karo biyo amba goobo loogu talagalay salaan kale dabdumiska waqtiyada ay baqtiinayeen booyadaha shicibkuna ay caawinayeen waxa dhacaysa marka qaarkood biyuba ka gooyeen marka waxa muhiim ah oo in muhiim ah in laga barto in la sameeyo suuq la dhexmari karo oo suurtagal ay tahay in la dhexmari karo sidoo kale goobo loogu talagalay haddii xaalad noocaas kale ay dhacdo emergency in lagu baqtiin karo oo biyo ay heli karaan wax kaloo laga baran karaa qaabka iscaawinta ama iska warhaynta ee bulshadu iska caawinayso ayaa laga baran karaa wax kaloo iyadana runtii casharro laga baran karaa in dadka ka shaqeynaya ama dadka dababka noocaas oo kale ka shaqeynaya bulshadu oo habeenkii aad la wada ogaa inay caqabad ku ahayd iyaga laftooduna in ay howlaha noocaas oo kale markay dhacaan in loo daayo dadkii ka shaqeynayay aqoonteeda lahaa ayaa laga baran karaa waaye ugu dambeyn maxaad ku talinaysaa walaal aad baad mahadsan tahay intaanan tala soo gaarin waxaan doonayaa inaan hal arrin ka horreysiiyo oo dhibaatooyin ka dhalan kara ee la fili karo xilligaasi lagu jiro ayaan doonayaa dhowr arrimood ka taabto waxa muhiim ah oo la fili karaa inay caqabad noqon karaan amba kasoo bixi karaan in dad fara badan haddii qaabka loogu talagalay ama qaabka aan u sheegno ama qaabka aan u soo diyaar garoobi waayaan in dad fara badan dhibaatooyin ay kasoo gaari karaan waa macquul waana la filaya wax kaloo muhiim ah oo iyaduna dhici karta in ay dhaawac ay jiri karaan oo dhaawac soo gaari karaan sidii wax kaloo iyaduna muhiim ah oo meesha ay jiri karta habeenkii dhowtoole dadkii baqtiinayay qaar ka mid ah oo noogu yimid goobaha caafimaadku ilaa maalmihii u dambeeyey waxay sameynayeen qufac bay sameynayeen oo ah inay meeshiiba bolishin amba dikhow ay noqotay haddii marka dadku soo qaadan waayeen qalabkaa loogu talagalay protectionka dhibaatooyin fara badan oo shaqsiyan qofka soo gaadha ayaa iman karta wax kaloo iman karta dhibaatooyin caafimaad oo qofka iyadana soo gaadha ayaa iman karta waxa iman karta oo muhiima iyadana oon laga tegi karin in xanuuna ka dhashaan oo ay xanuuna ka dhashaan oo ay dadku goobta ka shaqeynaya ay inta badan waxa loo yaqaan skin disease uu ka dhalan karo waxa kaloo muhiima iyaduna inay ka dhalan karto allergic dadka xasaasiyadda loo kale inay dhib ka soo gaadhi karto waxa iyaduna muhiima oon laga tegi karin iyaduna in heart attack ama dadka maadaama goobta goob pollution goob gubata ay tahay oo ina dadku oxygen fara badan helayn iyaduna dhibaato dadku ay kasoo gaadhi karaan marka waxaan ku talinayaa oo soo jeedinayaa guud ahaan in laga qayb qaato runtii baaqa ay dirtay xukuumaddu runtii taakulaynta amaba ololaha nadaafadda ee suuqa waheen in lagala qayb qaato awalan sidoo kale si aynu u helno de goob caafimaad qabta dad caafimaad qaba waxa iyaguna muhiima oon ku talin lahaa dadka imanaya goobtaasi inay ahaadaan dad u wacyi gashan
سوقاتي أجد كل لغو تلاقي لي وحيدنا مهم وصوت شيء دين لولا دولة هوسة كشقينا سوش عسى وحل سارن يجدون إن دتك كارلين كري سو أوكي أنت دتك قلب كي أي كشقين لهاي صوتا وأوامل جبتي وحول بو يسكت جير كرا مك قلب كل لغو تلاقي لي لغو شقي يجدون مهم وصوت شيء دين وح كلهم مهم وصوت شيء ديننا قوب تلاقيني يو يجدون عاد مهم وصوتا qashinka qaaday inuu garanayo inay dibka u leeyahay dhibaato ka dhalan karta deegaan ahaan ka dhalan karta sidoo kale xilli roobad baa lagu jiraa iyadoo wax muhiim ah in waqti la dadajiyo laga shaqeyn suuqa waa adiga aad baad u mahadsantahay guud ahaan daawadayaal wareysiga gaarka ah aan la yeelanay axmed budul maxamed gudoomiyaha shirkadda nadiif ayaan intaas ku soo gabagabeynaynaa intaynu wareysi kan lamida ku kulmi doono waa aniga maxamed faarax bilay guud ahaan bahda cbo ee idinkaga tagaya sida ayuu amaanaal